cirba dildilaaca ama safan waa dhibaatooyinka ugu badan ee cirbaha ku yimaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam. Waa mar kale iyo muuqaaladeyni taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono dildilaaca cirbaha ama safan. Inta aan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanayaa in aad channelka subscribe sameyso, sidoo kale muuqaalkani aad like dhahdo. Wixii su'aalaha waxaa igu reebaysaa qaybta hoose ee commentiga, insha Allah waan kaga soo jawaabi doonaa. Cirba dildilaaca ama safan waa dhibaatooyinka ugu badan ee cirbaha ku yimaada. Maxay tahay sababta cirbuhu ay ugu duwan yihiin jirka intiisa kale oo ay mar walba u dildilaacaan? Haragga ku dahaaran ama maqaarka ku dahaaran cirbaha ma lahan qanjirada saliidda soo saara oo jirka qoya, waxay ku tiirsan yihiin qanjirada dhididka soo saara ayay ku tiirsan yihiin. Oo haddii ay qanjiradaas cilad ku yimaadaan, qofku wuxuu isku arki karaa dildilaac ama jeexjeex cirbaha ama safan ayuu isku arki karaa. Maxaa sababa ama keeno in cirbuhu ay dildilaacaan? Xaalado badan ayaa keeni karta oo ay ka mid yihiin cirba qaleel ama cirbaha qaleel noqda, buurnida, isticmaalka badan saabuunada qaleelka keeno. Waxaa kaloo keeni karta istaagga badan, sida inuu qofka cadaadis saaro een lugihiisa ama cirbaha, gaar ahaan marka uu ku taagan yahay een sagxad adag. Waxaa kaloo keeni karto in uu jirka ku yaraado nafaqada, gaar ahaan fitamiinada, macdanta iyo zincaha. Sidoo kale waxaa keeni karo isbedelada hormoonada, gaar ahaan hormoonka thyroidka iyo estrogenka. Waxaa kaloo keeni kara ku socodka badan, kabaha dacska, saandalka iyo kabaha cirbaha dheedheer. Sidoo kale ciladan waxaa keena qaar ka mid ah cudurada sida cudurka macaanka, thyroidka, cudurada ku dhaca kelyaha, sidoo kale cudurada ku dhaca maqaarka sida cudurka cambaarta. Qofka wuxuu ku heli karaa dhaxal ahaan. Haddaba haddii aadan lahayn dildilaaca cirbaha ama safan, sidee uga hortagi kartaa? Waa in aad cabtaa biyo badan, ugu yaraan 3 ilaa 4 liter oo biyaha maalintii inaad cabtid ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waa inaad iska yareysaa ama aad ka fogaataa ku socodka badan kabaha saandalka, dacska iyo kabaha cirbaha dheh. Mar walba cirbaha meeraysid, waa in aad cirbahaaga marisaa kareemada cirbaha loogu talagalay ama fasaliinta, gaar ahaan fasaliinada dabiiciga sidaa shaashadeeda ugu jeedaan. Fasaliintan aad ayay u wanaagsan tahay, waa fasaliin oo yacni wax kiimika ku jirin waayo, cirbaha aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa saabuunada qaleelka oo aad isticmaashaa saabuunada dufunta leh ama jirka qoyo. Jooji istaaga badan, gaar ahaan inaad saacado badan aad hal meel istaagnaato, xitaa haddii ay shaqooyinkaaga ama shaqadaada ay tahay mid istaag badan, waxaa loo baahan yahay in markaad saacado taagnaato in aad nasato. Sidoo kale waa in aad yareysaa dhaqidda badan cirbaha. Mar walba cirbaha haddaad dhaqdo, qaleel ayay noqonayaan, deedna waxaa ku imaan doono dildilaac ayaa ku imaan doono. Sidoo kale mar walba aad meeranaysa, waa in aad isticmaashaa dhagax loo yaqaano bomes stone. Okay, muuqaalkiisa waa kan, waxaa ka helaysaa meelaha supermarketyada ama suuqyada ayaa ka helaysaa. Haddaba haddii aad leedahay dildilaaca cirbaha ama safan, waa in aad soo iibsataa shaydan si aad ula tacaashid ciladda. Waxaa soo iibsanaysaa dhagaxa loo yaqaano pomes stone, muuqaalkiisa waa kan, suuqyada ayaa lagu iibiyaa. Sidoo kale waxaa soo iibsanaysaa 3 ilaa 5 sagsaan ama sharbaad si aad isugu badbadasho. Waxaa kaloo soo iibsanaysaa fasaliinada dabiiciga, looma baahna wax kiimika lagu daray, muuqaalkeeda waa kan, fasaliintan ayaa aad ugu wanaagsan, waa mid dabiici ah oo aan wax kiimika ah ku jirin. Sidoo kale waxaad soo iibsanaysaa kareemada loogu talagalay cirbaha oo cirbaha ka difaaco jeexjeexa iyo dildilaaca. Suuqyada markaad aado, waxaad ku arkaysaa kareemo kala duwan oo cirbaha oo shirkado kala duwan soo saaray, midkaad doontid ayaad soo iibsan kartaa. Balse muhiimaddu waxa weeye in ay ku jiraan maadooyinkan glycolic iyo salicylic acid. Maadooyinkan waxay muhiim u yihiin ama ay cirbaha ka xogaan qolfoofka yaryar ee dhintay ee cirbaha saaran ayay ka qaadayaan. Sidoo kale waa in aad kareemka ka eegtaa in ay ku jiraan ceramidas iyo hyaluronic acid. Labadan maado waxay muhiim u yihiin
ama ay qoyaan cirbaha. Sidoo kale waxay ka hortagaan in cirbuhu ay qalalay noqdaan. Xagga dambe, kareemka ayaa ka aqrinaysa in maadooyinkaas ay ku jiraan. Haddii ay ku jiraan, waad soo iibsan kartaa. Markaad soo iibsatid shayada aan soo sheegay, habeenka intaadan seexanin ka hor, waxaa loo baahan yahay dhagaxa aan sheegay ama pomace stone-ka inaad soo qaado aad cirbaha qoyar maaragtay aad ku xogto. Okay? Markaad marisid kadib, waxaad soo qaadanaysaa jeex lindhanaha ayaad soo qaadanaysaa. Waxaa marinaysaa hareeraha ama meeshii aad dhagaxii aad ku xogtay. Okay? Markaad marisid kadib, biyo diiran ayaa lugaha ku meeraysaa. Waa qalajinaysaa. Biyaha diiran markaad ku meertid oo aad qalajisid, waxaa marinaysaa kareemada aan soo sheegayay. Haddii aad kareemka weysid, food kareemka, waxaa marinaysaa fasaliinta aan kuu sheegay oo dabiiciga. Okay? Fasaliinta markaad marisid kadib ayaa waxaad xiranaysaa sagsaan ama sharbaad ayaad gashanaysaa. Waad ku seexanaysaa. Mar walba sidaas ayaad samaynaysaa ilaa yacni ay ka baaba'aan ama dildilaacaas ay caadi ay ka noqdo. Haddaba haddii aad leedahay cudurka macaanka ama sokorta, ha isticmaalin dhagaxan oo ha ku xoqin cirbahaaga. Waxaa laga yaabaa in ay ku dhaawacaan oo ay meeshu boog ay noqoto. Sidoo kale, haddii cirba dildilaaca ama sofonka ay la jiraan, dhiig, xanuun, barar iyo xumad, waa in aad aadaa goobaha caafimaadka oo aad dhakhtarkaaga tusisaa lugta. Fadlan ku dadaal daryeelka caafimaadkaada. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.